Alta Sare, Dolom Kadimi Badan, Maravanka Dolomulet Kirchevel, Yagolaha, Wazir Dolomulet Kirchevel, Sarakisha, and the Maravan Pussy, the neighborhood of Kaleduan, Marta Sharaf Kadimi Badan, Udahan, Intokusugan Halkan, Bahaku Salam, Salam to Salam, Salam Alaikum, Rahmatullahi, Wabarakatu. بعد السلام هذا يا ابو فرح سنهي مرتع نسيت نوصل جبه جبهوده لما تقليها برسيسك سعودي مددا لبدا بلوضا الله يعمكم هل ألينينا ونما تقليه نوم دمي الأول الله يعمكم هل ألينينا سبحانه وتعالى وبرسيسك مددا سعودي nabadgelyo noogu soo dhameeyay idan hal maalin wax khilaaf iyo wax shaqaaqa ay ka dhicin hal maalin haba yaraatay wax dhibaato ay ka dhicin allah ayaan u mahadcelinaynaa marka labaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo xildhibaanada dowlad goboleedka Shabeelle ee codkooda isiiyay ii ogolaaday afarta sano soo socoto inaan yeesho go'aanka ugu dambeeya dowlad goboleedka Shabeelle saddexaad waxaan u mahadcelinayaa duubabka dhaqanka duubabka iyo odayaasha dhaqanka deemiga badan ee ugu soo safray daruufii kala duunay ee aan ogahay inay xaalado badan oo culays ah la soo kulmeen iyagoo ku safraya ujeedkooduna uu ahaay in ummadooda ay duubabka u yihiin ay helaan maamul ay ku hirtaan oy ku nastaan inay helaan sabarka ay safreenna ilaahay ka abaal mariyo annagana waa uga mahadcelinaynaa waana hubnaa inay xaalado adag oo badan ku soo safreen waxaan leenahay ilaahay idinka abaal mariyo duubabka dhaqanka ee soo galay baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Shabeelle waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddiyadii kala duwanaay ee howlaha iyaguna soo qabtay sida guddigii farsamada ee muddada dheer shaqaynayay bilow u ahay proseska bilaabay waxaan leeyahay guddigaas waa dalaasheen waana mahadsantiin ummadiinana shaqo mug leh oo muuqata ayaan u qabateen mana la ilaabi doona ilaahay idinkana idinka abaal maray ayaan leeyahay waxaan rabaa inaan asigana u mahadceliyo guddigii doora guddoonka guddigii doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Shabeelle ee iyaguna soo daadihiyey ilaa guddoon baarlamaan ee baarlamaanka dowlad goboleedka Shabeelle oo yeeshay iyagana hawsha waday waa mahadsantiin ayaan leeyahay waxaan asigana u mahadcelinayaa guddigii ugu dambeeyey ee ka shaqeeyey doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo maanta aan u joogno waan leeyahay guddigaas idin kor waa mahadsantiin guuleysta allahna idinka abaal mariyo ayaan leeyahay waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee habeen iyo maalin u taagnay say amniga usuu lahaayeen hawshuna ay ugu dhammaaleen si amni iyo deganaana xaqiiqda waxaan leeyahay waan mahadsantihiin anigo ugu roobkuda-ayay ilmaayada ay taagnaayeen habeen iyo maalin waxaan leeyahay waan mahadsantihiin ummadiinna abaal ayay idinkaga haysaa annaguna si gaar ayaan idin ogaan doonaa hal maalin haba yaraatee wax amni daraa lama dareemin allah ayaan uga mahadcelinaynaa gaar ahaan ciidamada qalabka sida qaybooda kala duwnaay ee habeen iyo maalin dhaxanta iyo dhadiga u taagnaaya roobka gudaaya waxaan leeyahay waa mahadsantihiin allahna idin guuleeyo horana u sii wadaa sidaa hadda wadiin aadaad noogu mahadsantihiin waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bulshada qaybeeda kala duwan ee qayb waliba meeshii uga aadanan ay ka qabatay hadday martigelin tahay hadday tala la soo jeedihaya tahay iyo hadday toosin tahay bulshada qaybeeda kala duwan ee ku nool dowlad goboleedka Shabeelle waa uga mahadcelinaya xaqiiqdii proseska qaybta ay ka qaateen oo ah qayb mug leh xaqiiqda waxaan leeyahay waa bulsho bisil waa bulshay ka go'an tahay inay horumar gaaraan khayrkoodna ay wax la qaybsadaane waxaan leeyahay bulshada ku nool dowlad goboleedka Shabeelle waa mahadsantihiin waa mahadsantihiin waa mahadsantihiin waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowladda dhexe ee proseskan intuu socday sida dhowla socotay talooyin wanaagsan oo wax ku oolana ka geysatay waxaan leeyahay madaxda qaranka waad mahadsantihiin waajib idin saarayeed
hudateen waan idin kaga mahadcelinaynaa sida dhowdula socoteen iyo talooyinka wanaagsan ka geysateen in ummadda ku nool dowlad goboleed hirshabelle ay hesho maamula iidu leedahay waa ka mahadcelinaynaa waxaana dhiraynaa haba yaraatee wax faragelina dowladda dhexe inaynan ku yeelan dhisidda maamulka dowlad goboleed hirshabelle waxaad hashtay oo maamulkaa dhistay si madax bannaan ummadda ku nool dowlad goboleedka hirshabeelle ay ugu horeeyaan duubabkii soo xulay baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle waxaan leeahay waa ku mahadsantiin dowladda dhexe talada aad ka geysateen iyo ka warqabka aad ka warqabteen si hawsha u socoto waxaan rabaa inaan u mahadceliyo beesha caalamka guud ahaan hawla ay ka hayaan soomaaliya gaar ahaanna dowlad goboleedka hirshabeelle waan uga mahadcelinaa iyagana idinku aad iyo aad u mahadsan waxaan rabaa codsi waxaa iga ah guud ahaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaanna ummadda ku nool dowlad goboleedka hirshabeelle dal iyo dibad meeshay ka soo jeedaan ummadda ku abtirsato dowlad goboleedka hirshabeelle inay gacan iga siiyaan mas-uuliyaddan culayskeeda leh ee la ii dhiibay waxaan rabaa in gacan layga siiyo haddii ilaahay raalli ka noqdana waxaan dhegaysan doonaa talooyinkooda anigoo qaadan doono tala kasta ee wax ku ool ah ee dalka iyo dadka anfacayso waa qaadan doonaa ee ma naqan doono nin ushiisa baad uga jaran tahay ee talada laysoo jeeday aan qaado ma naqan doono waa xaqiiqo waa mas-uuliyad culayskeeda leh qof waliba ee caqli leh oo cilmilena waa dareemi kartaa culayska ay mas-uuliyaddaanu leedahay waxaan ilaahay ka baryayaa inuuna mas-uuliyaddan ugu ceebayn oo ugu asturo waan ogahay in aakhiran xisaab ay sugaayo adduunkan ummaddu ay wada fiirsanayso ay markaati ka tahay qaabkan wax u qabanayo ee waxaan leeyahay ilaahay ugu astur ninka aad u gargaartaa aa gargaar hayste ilaah adugu garabow sii ummaddaydana waxaan ka baryaa inay wixii talaa iyo wixii toosina ay ila garab istaagto waxaan u baahanahay cid kasta ee caqli u saaxiba cid kasta ee cilmi u saaxiba cid kasta ee waaye araga taladeeda waxaan u dhegaysan doonaa si kalsooni ugu jirto waxaana igu badana inaan u nuglaado taloyinkii waxaan waxboolka hadii ilaahay raalli ka noqdo aad iyo aad aad u mahadsantihiin aad iyo aad aad u mahadsantihiin waxaan ballan qaadayaa ummadda ku nool dowlad goboleedka hirshabeelle inaan ku hogaamiyo si cadaalada si sinaana si uturida oo si uturida oo xaqiiqdii aan loogu kala yaxanaynin cid walibana xaqa ay leedahay aan sii doono haddii ilaahay raalli ka noqdo aad iyo aad aad u mahadsantihiin aad iyo aad aad u mahadsantihiin ilaahay hanagu gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa iyo sanado badan ee soo socdo bashbash iyo barwaaqo ballantaynu waa inaan ka wada shaqayno danaha ummadda ku nool dowlad goboleedka hirshabeelle